taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa caawa si lama filaan ah ku tagay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho xilli ay aad u camirneed. dad badan oo dhalinyaro ah ayuu xeebta ugu tagay Mahad Salaad isagoo salaan la maray kana xog wareystay xaaladaha amni ee magaalada Muqdisho. Birbadiiba hadalhaynta tallaabadu qaaday Mahad Salaad ayaa qabsatay baraha bulshada waxayna dadka Muqdisho aad u falanqeynayaan amniga caasimadda. sanadihii la soo dhaafay waxaa dhif naadir ahayd in la arko ama fagaarayaasha xasaasiga ah sida Lido uu tago taliyaha sirdoonka Soomaaliya. hadalhaynta ugu badan waxay ka dhalatay kalsoonida uu qabay Mahad Salaad oo dadka dhexgalay kuwaas oo sawiro la galay. sidoo kale waxay dadka qaar sheegeen inuusan wadan ilaalo badan. amniga magaalada Muqdisho oo soo hagaagaya ayaa suurtagalay in madaxda ugu sareysa qaranka ay kalsooni ku tagaan goobo uu amnigeedu xasaasi ah sanadihii la soo dhaafay. taliyahanisa waxaa lagu ammaanaa waqtiga uu geliyay sugidda amniga caasimadda. sidoo kale hay-adaha kale ee amniga sida booliska ayaa ammaan ku helay shaqada muuqata ee Muqdisho laga qabtay sanadkan. Lido ayaa ka mid ahayd goobaha ugu weerarada badnaa Muqdisho waayihii dambe. sidoo kale waxaa har iyo habeen kasta xeebta iskugu tagtaan dhalinyaro badan oo joog ku soo qaata xeebta. dadka Muqdisho ayaa aad u mahadinaya amniga caasimadda oo soo hagaagaya. Bahjah Cabdullaahi Salaad, magaalada Muqdisho.